السلام عليكم وسلام داوودها qiimaha badan halkan waa beedkii rasmiga ah baan ku soo gudbiyaa farqixinta shuruucda casharkan labaad waxa uu ka bilaabanayaa xarafka C iyo xarafka D si aan u soo qaadanay horay casharkii ka horeeyay wuxuu ku saabsanaa A iyo B kuleeto waa laga faa'iideysan leeyahay casharka labaad wuxuu ku saabsan yahay ka bilaabanayaa xarafka C iyo D isna hore soo sharaxnay xarafka C waa xaraf aad u fudud waxaan ku soo marnay markii hore sharaxadan ka bixinay in la dhahayay 1 2 3 وسيدي waxba iskama bedelin xarafka C waxaan leenahay sidan buluug raac am guduud ka dheh toosi korfa ku sii fatan sarka ay raacstay kana waa joog oo lama ogol wax loo yaqaan wareeg never halkaana kor soo qaad waka ku celiyo 1 2 3 labada afna isla ekaysi mar saddexaad aan ku celiyo xarafka C waka marka afraad ugu dambaysa aan leenahay sarka raac toosi kor soo qaad inta waa xagal intana waa xagal dhabarkan waa toos kana sidoo kale kana kor buu u qaadaya isaguna waka markii ugu dambaysa aan ku celiyo way ogow hadaba xarafkan waa xarafka asalka ama base-ka u ah xarfaha oo dhan haddaad isaga barato xarfaha kale waa taqaanaa tusaalahaan hadda xarafka casharka nagu xiga waxa weeyaan xarafka C ee D aan dhahno haddaan rabno inaan D barano waa muhiim inaan marka hore barno xarafka C tusaalahaan xarafkan hadda waxa weeyaan waa C markaan u baahnaa ka dhiga D waxaan leenahay C plus L is D soo jeed bas yaa ii fududeeyo inaan barto xarafka D waxa ii fududeeyo xarafka C aan ku celiyo mar kale ogow haddaba kaaga baana C xarafka D waxa loo yaqaan barasho haddii aad taqaan xarafka C waa ka C plus L is D ليدا قاعدة هذه اللعبة مفرملة نعم وهي بوكا قاضو سيدان وقري وتجابي واتكني كرتا بني آدم وحنا نقول كان دو واتكني كرتا معنا شفراد له كاما بدنا كاما ندال بدنا هذا ما سنتهاي لو ذاك أصحاب هذا كله سي ugu faa'iideysaan iyaguna insha Allah taala dad u baahan tahay inaad barataan si rasmi ah waxaad booqan kartaa xarunteena Muqdisho gaar ahaan isgoyska Baarxad degmada Howlwadaag dad u baahan tahay online iga soo wacla barka saaran page-ka aad baad u baahan tahay